بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو أوريا وحن كاغم هاد نقيا فرصة عاد سيسين إن مانتي كسو بندقو وحي وحقبت كيبو هاي دالكا iyo ara iyo ra'yi wax dalka lagu horumarin karayo iyo talooyinka marka aanu isleenahay hadii ilaahay idmo dalki wax soo saarkiisi iyo dhaqaalihiisi waa ku horumari karaan. Magacayga waa Maxamed Cali Abukar baa la yiraahdaa. Waxaan ahaan jiray ka ahaa dalka gudoomiyaha wax soo saarka qaranka, maareeyaha guud ee fidinta beeraha. Haatan waxaan deganahay Arizona, halkaasoo aan hogaamiyo ama madaxweyne u ahay hay-adda Somali American United Council. Waa hay-ad samafala ee u gargaarta dadka qaxootiga ee meesha jooga si ay horumar u helaaniin, deganaansho iyo waxqabad iyo waxbarasho u helaaniin, dariiqad ahaana ay dhinac kastaba isku filaanshaha xagga muxuu ahaa ijtimaaciga iyo xagga dhaqaalaha ay u gaaraaniin. Waxaan kaloto u ahay president, board president ama gudoomiyaha guddiga maamulka hay-ad kulminaysa hay-adaha oo idil qaxootiga Arizona. New American Community waa consortium oo isu keenaysa hay-adahaas oo idil. Intaa waxaa ii dheer muxuu ahaa inaan macalin ka ahay jaamacadda Grand Canyon University-ga Phoenix iyo jaamacadda Utah State University ee Logan. Waxqabadkii dalka haddaan dib ugu noqdo, waxaan ahaa maareeyaha guud ee fidinta beeraha. Fidinta beeruhu waxay ahayd mas-uuliyaddeedu in ay wacyiga beeralayda kor u qaado, inay aqoontooda kordhiso si wax soo saarku uu noqdo mid la socda horumarkan adduunka ka jira, amadka dalagyada la beerayana kor loo qaado, nooca dalagyadana la wanaajiyo. Halkaas ay beeralaydu gaaraaniin inay isku filaansho aqoonta daruuriga ay helaaniin, dabadeedna ay helaaniin talooyinka iyo informationka anfacaya si wacyigoodu uu mar walbaba horumar u helo. Guulo badan ayaa laga soo hoyiyey hay-addaas. Waxaanu gaarsiinay oo Ilaahay mahadiisa 200,000 qoys beeraley ayay aqoonta casriga gaadhay, aqoonta casriga ee beerta cabashada ah, taasoo markaa dhinac walbaba ah taabanaysay, noocyo cusub, dalagyo cusub keenaysay, variety cusub, isku dhafka dalagyada oo laga wada faa'iidaysan karayo, dalag cusub oo markaa soo galayo sida bariidka aanu mataqaano horumar uga gaaray gobollada shabeellada dhexe. Midaasi waxay gaarsiisay beeralayda inay meel wanaagsan gaadho. Isticmaalka xoogga xoolaha baanu aad u saaray, aragti gaara siinay muxuu ahay ka faa'iidaysiga malabka, dugsiyada tababarka beeralayda oo wacyiga beeralayda kor loogu qaadayo, dugsiyada sare ee beeraha oo soo saarayay kaadarada fidiyaasha tuulooyinka gabdho iyo wiilalba dhinac kastaba, dabadeedna muxuu ahaa waxbarashadoodu mar walbaba inay kor u kacaysay. Xoogga waxaan u saaraynay in dadka aqoontooda la kordhiyo,
ay isku filaansho aqoonood iyo awood aqooneed ay helaanin si ay dadka ugu gudbiyaan uga faa'iideeyaan beeralayda ay u gaarsiiyaan. Taasina waxay keentay runtii faa'iideyo badan. Tuulooyinkii waxay heleen wax soo saar wanaagsan, waxay heleen horumar dhaqaale, waxay keeneen isku filaanshay timi. Dabadeetana waxaa timi in waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii oo mataqaana xiriirkii meelihii marketka ay suuqyadii ahay inay u hagaagto. Taasina waxay keentay inay runtii isku filaansho buuxda helaaniin dadkii beeralayda ahaa oo maantay xaqiiqadii aan oran karayo. Aqoontii haa way gaadhay, laakiin allaa og siday kolna xaaladda maanta ay tahay. Hase yeeshee 200,000 beeraley baa ka faa'iidaysatay aqoontaasi gaadhay. 11 gobol ee dalkeenna ay wax soo saarka beeraha ah, 57 degmo intaa ayay fidinta howlaheedii run ahaantii gaadhay. Natiijadeedu waxa weeye meel wanaagsan baa la gaarsiiyey. Hase yeeshee kaadaro ayaa abuurmay oo dadkii aqoon-yahanada ah ee fidiyo tuulo, fidiyo degmo, aqoon-yahanadii fidiyo gobol, aqoon-yahanadaas kordhay aqoontoodii waxay ahayd wixii dalka waxayd ilaa dugsiga sare beeraha iyo kulliyadda beeraha ama faculty-ga waxbarashada beeraha oo ahayd hulafoole iyaduna la xiriirtay ayay bachelor-kooda ka qaadanayeen. Markii qofku howl wanaag muujiyo oo goboladii iyo degmooyinkii xaggii fidinta howl wanaag ka muujiyo oo qiimeyntaasi ku soo baxana, waxbarasho dibadda ayaan u soo diraynay. Ilaa 400 oo dhalinyaro ah ayaa runtii waxbarashada ka faa'iiday oo masterate-kooda ku soo qaatay. Markii u dambeysay qabtu dhacaysana, dad baa diyaar u ahaa, kandidayd u ahaa inay PhD-gooda u aadaaniin dibadda wax ka bartaaniin. Waa talo. Taladaydu waxa weeye isku filaanshaha quuta daruuriga markii la gaaro waxay kuu horseedaysaa horumar dhaqaale iyo qoyskii oo horumar ijtimaaciga iyo dhaqaalaha labadaba bulshada ijtimaaciga iyo dhaqaalahaba helaa. Waxaad la socotaaniin markii aad dabcan waxaynu oran karaa qofay saboolnimo marna maan xor ah ma keento, oo waxa weeye meel uunbuu qofku ku xiran yahay, ra'yigiisa aaraadiisa ka qaadanaya, maankiisu marna xor noqon maayo. Laakiin maalintuu isku filaanshaha ku guuleysto, isku filaanshaha quuta daruuriga, waxaa halkaa imanaysa guul dhaqaale baa imanaysa. Markii taasi timaadana waxaa imanaysa maan xor ah oo qofku taladiisa uu asagu go'aansan karo, horumarkiisana asagu la iman karo. Shirka kan maantay waxa weeye aqoon-yahanadii beereed oo meel walba isaga yimi, aad iyo aad iyo aad baanu run ahaantii farxad ay noogu abuurtay. Marka u horeeya wuxuu ka soo abuurmay ra'yi uu la yimi xaqiiqadii Dr. Baafo oo wasiirka beeraha ahaa, aniga iyo Professor Warfa iyo Dr. Cabdinaasir iyo Dr. Yuusuf iyo Barre iyo Axmedey iyo Aweys Karaama, intaa ayuu dabadeeto taladii noo soo gudbiyey. Halkaas ayaanu guddi ahaan ku noqonay. Dabadeetana ra'yiga ah in shirkan laysugu yimaado ay halkaa ka soo abuurantay, ayna noqotay nasiib wanaag inay Ohio shirkaasi ka dhaco, iyadoo aanu mahad gaar u celinayno bulshada Ohio ee community-da Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed dhinac kastaba, dhinac kasta inooga hiiliyeen oo ay aad iyo aad noogu garab galeen arrinta tan, noguna dhiirigeliyeen, noguna soo dhoweeyeen, waanuna ka mahadnaqaynaa. Ra'yiga iyo aarada halka ka timaada waxa weeye mid waxtar weyn u noqonaysa dalkii hooyo. Waa mid waxtar weyn ku abuuri kadha xaggii wax soo saarkii horumarintiisii, oo waxa weeye ra'yiyada dhinac walba aanu taabanayno. Annagu waxa weeye beerihii guud ahaaneed baanu taabanaynaa, oo waxa weeye beerihii waa crop production-kii oo dalagyadii xaggeedii ah, waa xoolihii oo livestock-kii ah, iyo kalluumaysigii intaba
إن ليسكو للترو وحوي وصار كي يقول هذا مثال أنا وهذا مر كان قدومي حص صار كقرن كأه برنامج كأه حريرين تو وحي أحد إنت صدق لا قيم وضو ودجرة والحمد لله رب العالمين ده بدأ تنا يسوا ليسكو سو أورورين جري شلوين السنة ده ده الله قبته أو وحي هرمارا لقى حد ليه وحي دليل أنا halka lagu la faguurayo dabadeedana talooyin munaasab ah ay ka iman karo si mataqaana looga gudbo oo saxitaankeedii iyo muxuu aha wixii horumara halka lagu talinayo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa in ereyadaan kooban inay koobayso intii muxuu ahaa ee khuseysay maantay halka kan aad iga codsateen inaan ka jeediyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.